waxaan halkan nooga dirayaa salaam munaasabada farxad ciid ah ugeed shacabka ee Soomaaliland gud ahaan gaar ahaan shacabka reer Hargeysa waan leeyahay ciid mubaarak waxaan kula halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dhamaan madaxda dalka golayaasha waxaan kula halkan ka salaamayaa waalidkay aabbe iyo hooyo iyo marwadeeda aan jecelahay iyagana salaam aan halkan uga marayaa maayarka sadar iyo maayar mooge iyo dhammaan golaha deegaanka Hargeysa iyo xasaskooda iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak ilaahay naga aqbalo acmaashii bishii ramadaan ee soo maray السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.